xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo maanta si wadajir ah u ansixiyay xeerka doorashooyinka qaranka. Dowladda federaalka soomaaliya oo si xooggan u cambaareysay weerarkii saaka ka dhacay hoteel ku yaalla magaalada Kismaayo oo ay geysteen ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo joojinaya hubka uu siiyo dowladda Imaaraadka Carabta. وهبنمو سبدي أحد نيسو قلي سو تاريخ دانا يكون بيغان تهي سدح إلى باتنكا بشا نوفمبر سنة كالبادو كونيو أفري إلى باتنكا داو ديال انتا سيوحا عين غار كميدا قد بادا وراركين وقوة وينا برسي مكو ديار قروبا واركا سيو في السن وحان واركا عاوي دنس عسينا يا أنيقو محمد حسن علي أنكو بلاوي مدنياشا بارلمانكا لبادا أقل أيا وحا إيمان تسيو وذجرا وعصيحيين حيركا دورشوينكا قرنكا كدب كلهم وذجرا يكو يشين magaalada muqdisho sidoo warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena ibraahim guudle isxaaq xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ku yeeshay xarunta golaha shacabka waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe oo ay weheliyaan gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka mudane cabdi xaashi cabdullaahi iyo ku xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka ugu horeen habdhowraha golaha shacabka xildhibaan maxamed cabdullaahi xasan nuux ayaa kulanka wadajirka waxa uu ku dhaariyey xildhibaan aadan maxamed xasan oo ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala wabillaahi tawfiiq intaasi kadib guddiga kumeelgaarka ee u xilsaaran samaynta xeerarka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu golaha labadiisa aqal la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee xeerka doorashooyinka qaranka waxaana gudoomiyaha guddiga xildhibaan mahdi maxamed guuleed uu faahfaahiyey xeerkan qodobada uu ka kooban yahay meelaha wax ka bedelka lagu sameeyey iyo qodobada lagu soo kordhiyey oo lagu soo daray fikradihii iyo doodihii xildhibaanada labada aqal ay ka jeediyeen aqrintii labaad ee xeerkan guddidu waxa uu ku soo kordhiyey qodobka saddexaad xaraf cusub oo noqonaya nuqulka ha una dhigan sida tan damaanad qaada furinta qoondada haweenka ee 300 waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqradiisa saddexaad ereyga labalaab si loo helo liis kayd ah oo la mid ah xubnaha la dooranayo sidoo kale isla qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa midda shanaad taasoo u dhigan sidan labada liis waxa ay kala noqonayaan liiska musharixiinta tartamaya iyo liiska kaydka ah waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqradiisa 7aad iyo fulinta qoondada haweenka oo 300 ah waxa uu qaabeeyey qodobka 14aad faqradiisa 1aad oo u dhigan sidan aqalka sare waxa uu matalaa dowlad goboleedyada ssc khaatumo waxa uuna ka kooban yahay 40 xubnood iyo matalaada gobolka banaadir sida lagu xaqiijin doono cutubka shanaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 14aad laba faqradood oo cusub oo kala ah 8aad iyo 9aad una dhigan sidan xubnaha aqalka sare ee ssc khaatumo waxaa lagu soo dooranayaa caasimadda ssc khaatumo haddii ay doorashada aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama ssc khaatumo duruufo jira awgeed waxaa xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanadaas dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanada kale ee guddigu u asteeyo waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 20aad faqradiisa 2aad ereyadan loo xidho qoondada haweenka oo ah 300 waxa uu ku soo kordhiyey isla qodobka 20aad faqradiisa 4aad sida uu dhigaayo qodobka 40aad faqradda 2 ee dastuurka kumeelgaadhka ah waxa uu ka dhigay tirada caasimadda muqdisho ee halkan waxa ku qoran 125 laakiin la tashi gobolka aanu la samaynay oo dheeraada waxa uu ka dhigay caasimadda muqdisho inay golaheedu noqdo 97 xubnood sidoo kale isla qodobkan waxaa faqradiisa 4aad darajada ee degmooyinka caasimadda muqdisho laga dhigay 72 xubnood
halka darajada B laga dhigay 22 xubnood waxa uu ka dhigay qodobka 22 faqradiisa shanaad in soo jeedinta darajo u sameeynta degmooyinka caasimada Muqdisho ay ka timaado duqa caasimada halkii ay ka ahayd inay wasiirka arrimaha gudaha ka timaado duqay ka imanaysa wasiirka arrimaha gudaha uu gudbinaya sida uu qodobku dhigayo oo golaha wasiirada uu gudbin doono marka aan saxiyaan nabada xunuhu degreto ku soo saari doono xilbanaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday xeerka doorashooyinka qaranka waxa haa ku ogolaatay 169 xilbanaan sida uu sheegay gudoomiye sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe oo natiijada codaynta ku dhawaaqay ee koorumkeen wuxuu ku furmay markii hore ee 171 buu ahaa waxa la dhaariyay laban cusub oo golaha shacabka ka mid ah wuxuu soo bedelay 172 aamus hal qof aamusay diido laba qof ogol 169 daraadeed xeerka doorashooyinka waa ansax aad iyo aad u mahadsantihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uga mahadceliyay ansixinta xeerka doorashooyinka qaranka waxaana uu sheegay in wixii maanta laga bilaabo dalka uu leeyahay xeer doorasho taasoo shacabka Soomaaliyeed u suuragelinaysa in hoggaanka waddanka ay codkooda ku doortaan marka hore iga gudooma salaam qiimo badan sidoo kale iga gudooma mahadcelin iyo bogaadin ku aadan waajibaadka qaran ee sida xilkasnimada leh aad u gudateen una ansixiseen hindida sharciyeedka doorashooyinka qaranka ansixinta xeerkan wuxuu muujinayaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah iyo oo xalaal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadkii ku matali lahaa dhammaan hay'adaha la doorto heer deegaan heer dowlad goboleed iyo heer qaranba ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay hawlaha iyo habraacyada ay guddiyada doorashooyinku ku fulanayaan waajibaadkooda in ay dalka ka qabsoonto doorasho hufan cadaalad ah xeerarkeeda iyo habraaceeduna ay cad yihiin gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in xildhibaanada labada aqal ay ansixiyeen xeerarkii furaha u ahaa in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo waxaana uu sheegay in ay harsan yihiin dhisidda ama samaynta guddiga ka shaqayn lahaa xeerarka doorashooyinka maanta la sameeyey xildhibaanadii sanadkii sharafta leh waad ogtihiin halkii bil aan ugu deegnay qaranka inaan u ansixino xeerarka muhiimka ah dalka horseedaysa dowladnimada deganaashaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda waxaanoo harsan saddex xeer waa ku guuleysanay waxaanoo haray guddigii fulin lahaa haddaan guddiga lagu darin xeerkii wuxuu iska noqonayaa qoraal intii la qoray meel iska dhigay guddigaanoo harsan hal la dulqaato maanta bisha waa 23 bishii 7 maalmood ka harsan sida uga dhaqsiyaa badan ku dadaali doonaa insha allah in loo soo gudbiyo guddigaas ilaa guddiga aan ka ansaxino guushii ma dhammaystirna maalmahan la dulqaato waan guddigiina waan sugaynaa markaa guddigaas naga gudbo waajibaad dastuuri abaan gudnay aad iyo aad muhiim waa marka waa mahadsantihiin maanta fadhigaani waan u xirin yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ibraahim gudle isxaaq qaaday telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta golaha shacabka magaalada muqdisho dowladda federaalka soomaaliya ayaa si xoogan waxay u cambaareysay weerarkii saaka ee ka dhacay hotel ku yaalla magaalada kismaayo oo xarun gobol gaar u ah dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland kaasi oo ay fuliyeen ciidamada amar qaata maamulka jubbaland wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka soomaaliya general cabdullaahi sheekh ismaaciil fartaag oo shir jiray saxaafadda maanta uu qabtay magaalada muqdisho ayaa falkaasi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid abuuri kara xiisad colaadeed oo dhex marta shacabka walaalaha ee ku nool magaalada kismaayo iyo nawaaxigeeda shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay marka koowaad waxaan u tacsiinayaa dadkii ku nafwaayey falkii argaxisada ahaa ee saakay uu ku qaaday hotel agan ee magaalada kismaayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee jubbaland axmed maxamed islaam dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta gaar ahaan senator
الياس بدل جبوسة إلى الذي سي وحنا الله يهاي أنت كل ما تي الله ونحرجته أنت لو عنتينا الله وبوغرنا وحن ربا إن عمباريو دقالك أحمد مذوبي وكو قاضي هوتيلك إدقنايين سياسيين تا يددك شعبك أه المقالات دوك اسمائيين نبادو كجوغي محالي لهذا أيوه ومحلي باتاك جيسرين وساك ألا سيدي كرر ناري دقال أرحان دراه تاسو تلمام ميسو سيد أحمد وغاقو أنتهي إنو دقال سوكيو كده حدنليو ددك إهلك أه كوة دنول جوبالان دقنين وحان ربعنا ندقين يبقى قدره دمان عندما ده غلب كسيده الصوماليات كوسون مقالات كسمايو وحان عندما ده غلب كسيده الصوماليات وقد جايا إني كقيب نقدان فلك جرعان الوكلاء قيبنا يو بولشاد الصوماليات جبلان وحان وباقى يا عندما ده غلب كسيده إني كوكبنا دان شغالي لو اجمالي او هاي تسوغد امنيغا قرنكا اي نكو ملمن الرماها سياسة دا اي وحي لامدا او ان لو اديك سنين اي او اهدالي را سوماليات او قرنكا سوماليات لا شغيين هاي او سومالي نمادر راقين هايو انقرن هايو محالي لها دادك كودغان كسماية اي جبالان اي هين دادك او سومالي جعل انا فلال قرعان ان لو اديك سنين دا وقودغا هيا وحي فلقة أما فلدنبية ده وكي ما لأرنتها سأيه ده وحي كون متهسن كران محكمة مركز سأد محكمة ومتهسنين وحاوة شغال الغوئيك ماذا كليين أتكو أكاتد سومالي محوها أمني وشكود ديس أتكو أكاتد يخواريش لدقال خدر أتكو أكاتد انت سأيان عندما نقوم باقا هيا دردة سوماليا هي سعيدة هشيسكا قرمدة مدوبة لدقال انكا دنبية ده أبابلن سيدور كاسو وقفا فاهين يورينا محمد داهر دقاني شركنا كسو قيب قلين مسؤولين كلا دولة وكتير سن دولة فدرال كاها الصومال يا بوشادة ريد كا يا وحا لغو صحيح اي شيس عالمي اه كاسي او كميدا هشيشة مهم كا او ايو باهنايد دولة يا بوشادة صوماليد انتبا مناسبة دان صحيحة وحا كسو قيب قلين مسؤولين كتير سن دولة وحانا كميدا قدوميا محكمة سريع الدلكا وزير دا ارماها ديبدا iyo cadaalada xukuumadda Soomaaliya saraakiil ka socota ciidanka buluuska xeerliyaha guud iyo xubno matalaya bulshada reedka Soomaaliyeed iyo bulshada weynta Soomaaliyeed intaba goorrentii waxa hadalka qaatay tan iyo ku xigeenka ciidanka buluuska Soomaaliyeed iyo xeerliyaha qaranka kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda sharcigan uu u leeyahay umada Soomaaliyeed iyo cadaalada dalka aan Interpolka buluuska Soomaaliya hadda si fiican buu maareeyay buu shaqeeyay نحدد بشان دحديدة وحن كقريب قلنا شركة إنتربول كبغل سجاشن يلحق ودن ودن كإنجليز كسكوتلاند ماشي اللي يراه ده وحياليه اللي جاه الله وأن أتق حوج أسرني لو حكم ذاها محابيس تأنتي ذلك دم بيكو قلنا ذلك كلا جل هي نسيدي دقسيالا لسكو علنا لها أما كوا أن جل نوسو جل يصير له علنا كلاسه كلني وح فرحد وين أه إن أن dhamaanteen goob joog ahaano ee saxiixa ku biirista heshiiska caalamiga ah ee ka hortaga dambiyada abaabulan oo ahmiyad u leeyahay halkan si kooban loogu sharxay wasaaradu u soo jeedisay ee Soomaaliyana wax weyn u taraya sidoo kale waxa goobta ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya kuwaas oo ka sheekeyay heshiiskan oo dalal badan ay saxiixan muhiimadda ugu leeyahay Soomaaliya iyo qodobada uu ka caawinayo arintan marka maantay loo fadhiyo ah heshiiskan saxiixiisa qaramada midoobay dambiyada abaabulan ee isaga gudba wadamada waa aad baa loo ogyahay adduunkii isku dhaqaale maahan isku duruufna kuma noola dadkana duruuftooda ayaa looga faa'iidaystaa marka anaga dambiyadan abaabulan runtii in loo helo in la xakameeyo weli waxaan dheernahay in qofkii dambiyadan dadkii ku suntana inay ayagu xor iska joogaan
نحن متقاعدنا هرتها مركو الرئيس كم هذا عليه لما أنت كسر شقي سي هشيس كان عالمي جاه ويجوه الرئيسه صاب الله يصير الشيء أبو وزير العدالة ده قلها وزير هذا وصو صو صو مرسيي قلها شعبك مدحوينها جمهورية دو صو صحيحي انت اسبا مهد علين وين ايان كنت سينا يا وا اسكاشي او دولد نمدا باهدان انت الليك ورنتي لغشي كيي باهدا اقوين كنت هشيس كان سوماليا وقبتا الدويدة دولده هو دو حقين اوود بيليهين اسكاشي اقا مركا انك او باهي بطن اسكاشي كان عالمي سوماليا او باه gabagabadii waxa hadalka qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxana uu soo dhaweeyay dadaalka adag ee wasiir xasan macallin maxamuud uu galiyay sharciga muhiimka ah in Soomaaliya ay saxiixdo isaga oo sheegay in tani ay ka caawinayso hay'adaha cadaaladeed ee dalka in laga hortago qodobo badan oo dambiye ah oo sharciga uu ku hortagayo waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u mahadceliyo cid kasta oo ka soo shaqeysay inay maanta aynu halkan wada joogno ee hawshan muhiimada gaarka ah ino leh oo ay ugu horeeyso wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo iyadu lahayd bilowgii aanbaqaadkii inay hirgasho hawshani ee golaha wasiirada oo iyaguna ansixiyay golaha shacabka iyo madaxweynaha oo ugu dambeyn saxay maxamed daahir degane warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalo ka dhanaa maleeshiyada khawaarijta ee al-shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ku yaala waqooyiga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wariyaha Cabdishakuur Ismaan Cali ayaa warkan Hiiraan ka soo diray. Howlgalkani oo ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne isla markaana lagu hortagayo kooxaha burcadda iyo kuwa isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya ayaa ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan. waxay ka sameeyeen dhowr xafuud oo ka mid ah magaalada Beledweyne iyagoo kaashanaya ciidanka booliska ciidamada ayaa la arkayay iyagoo baarayay dadkii gaadiidka howlgalka ayaa waxa horkacayay taliyaha ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Hiiraan Dhame Ismaan Cabdi Waasuge waxaana ku weheliyay taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne kaashaanle Cabdulaahi Maxamuud Siyaad taliyaha ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Hiiraan Dhame Ismaan Cabdi Waasuge ayaa sheegay howlgalka ay sameeyeen inay ku soo qabteen konton ruux oo loo haysto dhac isticmaalka maanduuriyaha iyo weliba ka shaqaynta falalka ammaanka la dul ku ah markaan aragnay dhibaatada ay dadka shacabka ku jiraan ay burcadda u geysanayso ciidamada qaranka sida taliska hay'adda madaxweynaha ee gobolka Hiiraan sida ciidanka booliska Soomaaliyeed sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan yani ma taqaanaa aan awoodaan ka shaqaynaynay amniga magaalada Beledweyne runtii markaan ka hadalnana waxaan ka gaarnay natiijo fiican waxaan ka qabannay magaaladan 46 ruux oo magaalada dhibaato ku haya sida kuwa gadaaya xashiishyada qamfiga oo ahaayeen bulshada sida kuwa quweysan oo burcad ah oo dadka shacabka dhibaato ku haya qof kasta ee dadka shacabka dhibaataynaysa u dul qaadanaya laama sharciga waafaqsana ka qaadaya dadka burcadda ah ee quweysan ee dadka shacabka dhibaataynaya ee u soo shaqo tegay waxaan caawa laga bilaabo uga digayaa inay yacni ma taqaanaa ka waantoodaan waxyaabaha ay ku jiraan taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu booqday maanta taliska ciidamada xoogga iyo kuwa daraawishta Jubaland ee ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gado ujeedada kormeerka taliyaha ayaa lagu sheegay inuu yahay mid uu ku dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka iyo daraawishta Jubaland ee si loo jabaaraan howlgallada ka dhanka qawaarijta warkaas waxaa jubooyin ka soo diray wariyeena Sharwa Cabdullaahi Cumar Thank you.
taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan sare Nuur Maad Xasan Maalin Nuur iyo kaliyaha qaybta 43aad gaashaan sare Cabdirashiid Maxamuud Usmaan taliyaha guutada 30aad qaybta 43aad ee gaashaan dhexe Cali Maxamed Nuur Cali Cade ayaa booqday xerada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawista Jubaland ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo taliyaha qaybta 43aad ayaa waxa uu safarkiisa u darnaa u kurgalida xaaladda ciidanka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshaadka argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid a gobolka Gedo taliyaha ayaa sidoo kale kula dardaarmay ciidamada in ay u diyaar garoobaan howlgallada ka dhanka ah maleeshaadka khawaarijta ee looga sifeynaya deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubaland waxaan kormeer ku imaanay taariikhdii shalay ahayd waatan iyo labadii bishii sideedaad November difaaca iyo Ceelwaaq ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutadaas ka dhanaad ururka 300 iyo ururka daraawiista marka kormeerkaas si fiican ayuu ugu soo dhammaaday ciidamadu iyo siyaasha waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay waajibaadkoodii shaqo ay u guteen cadowgana ay uga biciyeen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba way ku ammaanan yihiin waxaana kula dardaarmayaa mas-uuliyiinta waaweyn in ay sii wadaan halgankaas oo weli dhammaanin una diyaar garoobaan sidii looga saari lahaa cadowga khawaarijta waddanka Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan difaacyada ay ka shaqeyso hadda ciidanka qaybta 43aad halka daalnimo ahayn ay u diyaar garoobaan howlgalkaas iyo waxaa weeye shaqadaas sidii ay horey u sii wadi lahaayeen intaas ayaa xusmaadka ahaa fatahaadda wabiga shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay qaar ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wariyaha Khaalid Maxamuud Ilkacse ayaa warkaasi Hiiraan ka soo diray gudoomiyaha maamulka gobolka Kiraan Muuse Salaad Weli oo ay weheliyaan gudoomiyaha ku-xigeenka siyaasadda maamulka ee magaalada gobolka Kiraan Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Kiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka maaraynta mas-uuliyiinka dowladda Hirshabeelle ayaa wadajir u kormeeray meelaha biyo xireennada gubiga Shabeelle oo inta badan fatahaadda uu ka sameeyo gubigu xilli roobaadka guga iyo dayrta isla markaana qaarkood goobaha ay kormeereen mas-uuliyiintani waxaa ka socday howlo isxilqaam dadweyne ah oo biyo xireennada ay dadku ay kaga hortagayeen saameyn ka dhalata fatahaadda uu sameeyo gubiga Shabeelle oo Beledweyne u dhexmara sida xarabka sidoo kale isla markaana xilligan wada biyo xawli ah kormeerka kadib gudoomiyaha gobolka Kiraan Muuse Salaad Weli oo warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah goobaha uu booqday ayaa faahfaahiyay ujeedada kormeerkiisa xadiga biyaha wabiga Shabeelle wada iyo goobaha uu booqday waxaana kula dardaarmay bulshada ku dhaqan Beledweyne gaar ahaan dadka degan meelaha biyo mareennada ama hareeraha wabiga inay ka faljignaadaan saameyn ka dhalata fatahaadda uu sameeyo wabiga Shabeelle dhexmara magaalada Beledweyne isla markaana xilligan wada biyo xawli ah waa kan gudoomiyaha gobolka Kiraan Muuse Salaad Weli oo arrimahaasi ka hadlaya runtii maanta waxaan halkan u nimiday inaan ogaano xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka iyo saameynta fatahaaddu ay ku yeelanayso dadka magaalada Beledweyne runtii waxaan booqashadeena koowaad kasoo bilownay goobo kala duwan hadda waxaan ku sugannahay deegaanka ama xaafadda ama beerta dabana muudaale oo dhacda waqooyiga ee magaalada Beledweyne halkaasoo ah runtii goobta ugu ladii horey looga sameeyey waxay qayb ka aheeday tan ayay duntay waxaad dareemi kartaan marka inay tahay waxyaabaha hadda laga qaban karo
iyo yani waxyaabaha mustaqbalka laga qaban karo si xal waara loogu helo oo gibi ahaanba meesha halkan loo xiri lahaay waxaan wadnaa agabkii loogu talagalay in dabiiciga iyo kuwa gacmahooda dadku ay ku keensadaanba inay ka hortagaan in dhismaha koobaad oo magaalada Baladweyne laga sameeyo ay noqon doonto halkan in biyo xireenkii laga sameeyo mashruuceedii iyo qorshaheediina miidku saaran yahay keliya waa hakad naga geliyey biyaha ayaa hakad naga geliyey iyaguna markii ay naga laabtaan haddii alla idmo waa bilaabi doonaa idanka ilaahay waxaan rabnaa inaan uga mahadceliyo dadka deegaanka oo isku xilqaamay inay heerkan soo gaarsiiyaan yacni ay iska xiraan biyaha oo ay dadaalaan oo dhaqan geliyey halku dhigii ahaa kii ka dhunto dhibka diido dhaxal kuma lihid marka iyagana waa u mahadcelinaa dadku waa inay isku tashtaan si ay yacni musiibooyinka qaar ay isaga bedaan waxaa dhici lahaay haddii yacni dadaalkan aan la samayn lahayn in xilligan ka hor yacni dadyow badan oo guryahooda degan maanta aanay degnaa lahayn marka ilaahay subxana watacala adinkana ajir hadi ka siiyo taariikhduna waa idi qoraysaa insha allahu tabaa Khaalid Xumaas Maalkacase warbaahinta qaranka Baladweyne kobac dhinaca waxbarashada ayaa laga dareemayaa magaalada Barada Xaawe ee gobolka Gado sida warkaasi uu ku faahfaahinayay wariyaheena Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan kadib burburkii dowladda ee dhexe bulshada ku nool degmada Balad Xaawe waxaa soo wajahay xaalad waxbarasho la'aan ah taasina waxa ay ku qasabtay inay waxbarasho la'aan uga hayaamaan degmada ayna ka tilaabaan xuduudaha si ay wadamada deriska wax ugu soo bartaan xilliyada qaar ay la kulmi jireen caqabado tirabeel ah hase yeeshee 10 sano ee u dambeysay degmada waxaa laga dareemayaa kobac dhanka waxbarashada gudiyada waxbarasho oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa sababay in degmada laga hirgeliyo iskuulo lagu barto manhajka waxbarasho ee dalka si ardayda ku nool deegaanka uga maarmaan meelihii fogaa iyo wadamada deriska ah ee loo aado jiray waxbarashada si aan wax uga ogaado heerka waxbarasho ee maanta ayaan qaar ka mid ah iskuulada booqasho ku tagay waxaana kula kulmay macallimiin baraya ardayda taariikhda dalka casharkanaga maanta waa casharkii 30aad ee luqadda af Soomaaliga haddii Allah idmo casharkanaga maanta wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah heesihii gumeysiga lagu dirili jiray ee la yiraahdo midab gumeysi diida heesta ayada sidaan arki doono haddii Allah idmo waxay ka hadlaysaa wadamadii afrikaanka ahaa ee la gumeysan jiray ayadoo maxaan ku raadaa ay si guud u diideysa gumeystayaashii wadamada afrikaanka Angola dhanka kale qaar ka mid ah maamulayaashii macallimiinta iskuulada oo aan kula kulmay goobahooda waxbarasho ayaa iga warbixiyay kowaca waxbarasho ee ku tallaabsatay degmada Balad Xaawo bismillaah magacaygu waa maxamed hire waxaan ahay maamulaha dugsiga sadex ee Balad Xaawo waxaan raayna warbixin yar oo kooban ka sii daayay TV-ga qaranka ee marxaladaha iskuuladka degmada Balad Xaawo ay soo mareen iyo hadda xilligan la joogo marxaladaha ay marayaan iska kaashadeen sidii loo kobcin lahaa dugsiga hoose ilaa maadii ardaydii u dareeri jirtay wadamada dariska ay waxbarasho u raasan jirtay haddartan waxay ka maarmeen in ay aadaan wadamada dariska ama ay wax muhiim ah marka hore waxaa loo gudbi jiray degmada Mandera ee gobolka Waqooyi ee dalka Kenya maxaan ku raahdaa ay laga helay degmooyinka xuduudka ku taatsan sidoo kale qaar ka mid ah ardayda oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in dhankooda ay ka maarmeen aadista goobihii fogaa ee loo aadi jiray waxbarashada meeshaan waxbarashada taalo iyo xagga waxbarashada taalo isku mid ma aha halkan labada manage baa lagu dhigaa soomaaliya iyo kenya marka gala 78 marka soo gaartayna soomaaliya lagu dhigay kenya manageeda dhan horta waa ingiriis buu ku baxaa laakiin casharka sida macallimiinta noo fahansiinayaan wax noo fahansiinayaan malaha soomaali waxbarashada taalana boqolkiiba boqol waxay ka fiican tahay maxalliyi boqolkiiba boqol waxay ka fiican ilaahay inuu xarijeynayna noo fududeeyo oo ku wada baasino midka dadkoodii dalkooda anfacay inaan noqono baan rajeynaynaa cabdiwahaab sheekh cabdiraxmaan warbaahinta qaranka degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo halkaan warkaas aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka mareykanka oo joojinaya hubka uu siiyo imaaraadka carabta labada aqal ee baarlamaanka Mareykanka ayaa doonaya in Mareykanka uu joojiyo hub uu ka iibiyo Imaaraadka Carabta ilaa uu Mareykanka ka cadeynayo Imaaraadka Carabta in uu sii jiray hub kooxda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan oo lagu eedeeyay hub iyo dhaqaale in ay ka helaan Abu Dhabi sida ay sheegtay wakaaladda warka habeenimada wadaalad kala socoteen caawo sabdi ah telefishinka qaranka
وانا جيت هذا وديال اني لما انا اصحابتي وركي قال لك يبكشوا حنا ودني كلها يا سيدا سيو يا بتقليو